gargaar caafimaad oo isugu jira agabyo kala duwan oo kuwa looga hortago xanuunka safmarka ay COVID-19 iyo qalab lagu baaro caabuqa ayaa wasaaradda caafimaadka galmudug kala wareegtay hay'adda iyo wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya. Qalabkan ayaa loogu deeqay dhammaan cusbitaalada galmudug, waxaana shirkadda gargaarka ah siday diyaarad gaar ah gaarsiisay dhuusamareeb agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka galmudug cabdiweli maxamed axmed ayaa kaga mahadceliyay dowladda federaalka iyo hay'adda gaarsiisay agabkan caafimaadka ah ee COVID-19. Rabnaa halkan inaan uga mahadcelino hay'adda caafimaadka adduunka WHO iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka oo labadubana soo gaarsiiyey agab loogu talagalay kahortaga iyo baaritaanka loogu talagalay cudurka coronavirus. Markii ugu horreysay ayaan waxaan helaynaa agabka degdega loogu baaro muxuu ahaaye lagu ogaado cudurka oo si degdeg ah muxuu ahaaye loogu baaro WHO noo keentay iyo agab kale ayay WHO na soo gaarsiisay. Sidoo kale wasaaradda federaalka iyadana waxayna soo gaarsiisay adeeg kale oo looga hortagayo cudurka. Dhammaan waxaa loo isticmaali doonaa waxyaalahana soo gaaray oo wasaaradda federaalka iyo WHO naga soo gaaray intaba kahortaga cudurka halista ah ee ka jira muxuu ahaaye adduunka iyo dalka intaba, waxaana loogu talagalay in xarumaha caafimaadka la gaarsiiyo, loo qeybiyo xarumaha caafimaadka si looga hortago loogu ilaaliyo shaqaalaha frontlineka loo yaqaano xarumaha caafimaadka ka shaqeeya, iyo sidoo kale muxuu ahaayey dadka adeega usoo doonanaya xarumaha caafimaadka wacyigelinta inay ka qayb qaataan, wacyigeliyaashu isticmaalaan tagaya guryaha tagaya agabkaasi. Marka baahi badanaan u qabnay uu naga go'naay, haddana qaybaan qaybtaasaana soo gaartay. Laakiin waxaan halkan ka caddaynaynaa in waxaana soo gaariyay, waxaan haysanaa intuba aysan ugu filayn aan u baahannahay oksijiinkii dhabta ahaa iyo muxuu ahaayey meelihii oksijiinka saxda laga heli lahay. Waxaan haysanaa hadda waa oksijiin yar oo aan kabaasitigiisu qof xanuunsan oo aad u dhibaataysan aan kaafi karin. Marka waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in lasoo gaarsiiyo adeegaas. Waxaan kale u baahannahay in PCR-ki weynaayo lagu baari jiray muxuu ahaaye COVID-ka oo kaysas badan lagu baari kala maalintii inaan helno. Waxaan hadda haysano waa baaritaanka degdega ah oo muxuu ahaaye isku halayntiisa laftiisa ay muxuu ahaayey aysan ahayn sida PCR-ka weyn oo kale. Marka PCR-kaas weynaan u baahannahay, oksijiinaan u baahannahay, waxaan u baahannahay dhammaan agabka lagula tacaali karo cudurka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaallo ugu jirta, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, sidii maamul goboleedyada qaar ay u gaarsiin lahayd agabka looga hortagayo cudurka safmarka ee coronavirus. Shaxnada gargaarka caafimaadka ayaa ka qayb ah dadaallada dowladda federaalka iyo galmudug ku doonayaan in lagu dhimo khatarada sii kordhaysa ee safmarka COVID-19 oo tiradii ugu dambeysay galmudug laga diiwaan geliyay toddobaadkani. Maxamuud Aacad, Raadiyo Telefishinka City, Jawhar.